kulanti waxaan wanaagsan daawada ku soo dhawow qaybaha hore ee barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka. maanta inta badan barnaamijka falanqaynta waxaan ku eegi doonaa macluumaadyo kala duwan oo ku saabsan dalka Turkiga, fursadda dowladda Turkiga ay siisay muhaajiriin dhowr ah oo Soomaalida ay qayb ka yihiin, kulanka degdeg ah ee madaxweynaha dalkaasi Turkiga isugu yeeray saraakiisha sirdoonka, militariga, iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee dalkaasi Turkiga. Waxyaabaha ka soo baxay kulankaasi oo soo idlaaday muddo 6 saacadood kadib askarta dowladda Turkiga looga dilay gudaha dalkaasi Siriya, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dowladda Ruushka oo si cad ugu jawaabtay madaxweynaha dalka Turkiga kadib markii uu ku dhawaaqay 5 Maarso in kulan uu ka dhici doono magaalada Istanbul, gaashaanbuurta NATO oo muujisay siday u garab taagan tahay dowladda Turkiga, iyo sidoo kale Mareykanka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Inta badan barnaamijka qaybta hore arrimahaas ayaan ku falanqayn doonaa insha Allah. marka la ku soo dhawo barnaamijka falanqaynta siyaasadda, waxaan ku hormari doonaa kulanka degdega ah ee ka dhacay magaalada Ankara, waxyaabaha ka soo baxay iyo wararkii ugu dambeeyey askarta dowladda Turkiga looga dilay gudaha dalka Siriya. 33 ka mid ah askarta dowladda dalka Turkiga ayaa lagu dilay gudaha dalkaasi Siriya, 32 kalena dhaawacyo daran ayaa soo gaaray kadib markii dowladda Bashar al-Assad oo taageero ka helaysa dowladda Ruushka ay weerar la sheegay duqeyn dhanka cirka ay ka geysteen waqooyi galbeed dalkaasi Siriya, gobolka ku yaala ee Idlib, gelinkii dambe ee shalay. Sidaasi waxaa xaqiijiyay gudoomiyaha gobolka Hatay, ninka lagu magacaabo Rahmi Dogan. Gudoomiyuhu wuxuu xaqiijiyay in dhimashada ay korortay markii dambe, maadaama markii hore ay ahayd 22 ruux, waxaana ay ku korodhay 9 ruux oo askarta dowladda Turkiga ka tirsan, taasoo tirada guud ka dhigtay 33 ka tirsan askarta dowladda Turkiga. Waxaa kaloo uu sheegay in dhaawacyo halis ah ay soo gaareen askar kale oo dowladda Turkiga, kuwaasoo lagu baxnaaninayo xarumaha caafimaadka maadaama duqeyn dhanka cirka lala eegtay goob ay ku sugnaayeen. marka weerarkaasi u dhacay, dowladda Turkiga waxaa la sheegay in ay ka warhaysay weeraro kala duwan oo ciidankeeda kaga imaan karayay isbalaarinta ay sameynayaan ciidanka Bashar al-Assad. Gelinkii dambe ee shalay madaxweynaha dalka Turkiga ayaa wuxuu isugu yeeray kulan degdeg ah oo looga hadlayay xaaladda gobolka Idlib ka taagan. Laamaha ammaanka ayaa kulankaasi ka qayb galay. Wargeyska Daily Sabah ee ka soo baxay gudaha dalka Turkiga waxa uu sheegay in dhammaan wasiirada dalka Turkiga inta ku sugnayd magaalada Ankara, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan laamaha ammaanka oo ay ku jiraan saraakiisha ugu sarreysa hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda dalkaasi Turkiga, saraakiisha militariga, booliiska, iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran saraakiishooda in kulankaasi ay ka qayb galeen. Hakan Fidan oo ah taliyaha hay-adda MIT oo ah hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ee dalkaasi Turkiga ayaa sidoo kale qayb ka ah xubnaha kulanka ka qayb galay. macluumaadku waxay sheegeen in kulankaasi uu bilowday xalay 9:30 ama 3 saac iyo bar, waxaana la sheegay ku dhawaad 6 saacadood oo xiriir ah in kulankaasi uu ka dhacayo magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. shirkaasi waxaa gudoominaya madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan. waxaa la sheegay in waxyaabaha looga hadlay ee qayb ka ahayd dhimashada askarta tirada badan ee Turkida kaga dhimanaysa gudaha gobolka Idlib, iyo sidoo kale jawaabta ay bixin karaan ee dowladda Turkiga. waxaa la sheegay in waxyaabaha la isku raacay ay tahay in la sameeyo kab ama taageero ciidanka dowladda Turkiga ee gobolkaasi ku sugan oo laga taageeraya dhanka dhulka iyo cirka ah, isla markaana laga hortagayo isbalaarinta ciidanka Bashar al-Assad. sidoo kalena waxaa la isku raacay in la bartilmaameysado fariisimaha ciidamada Bashar al-Assad ee kaga sugan yihiin gobolka iyo sidoo kale guud ahaan dalkaasi. waxaana waxyaabaha la isku raacay qayb ka ah in la sii wado howlgalkaas oo dowladda Turkiga aysan ka soo laabanin go'aankeeda ku aadan in gobolkaasi Idlib ay ka dhigto aag nabdoon. sidaasi waxaa sheegay agaasimaha xiriirka warbaahinta ee dowladda dalkaasi Turkiga, Fahrettin Altun, oo warbaahinta la hadlay. kulanka maadaama uu saacado badan uu socday, madaxweyne Erdogan waxa uu dhageysanayay inta badan waxyaabaha ay soo jeedinayaan saraakiisha ciidanka, maadaama sidoo kale uu taageero u ka helay xisbiyada kala duwan ee gudaha dalkaasi Turkiga. inta kulankaasi uu socday, waxaa qadka telefoonka ku wada hadlayay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Mevlut Cavusoglu, iyo sidoo kale xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO. waxyaabaha ay ka wada hadleenna waxaa ka mid ahaa in xaaladda waddankaasi Idlib dhinac kaleenta loo eego, waxaana gaashaanbuurta NATO la sheegay inay cambaareysay weerarkii ugu dambeeyey ee dowladda Bashar al-Assad oo garab ka helay dowladda Ruushka ay ku qaadeen ciidamada dowladda Turkiga, waxaana ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi loo joojiyo. afhayeenka madaxtooyada ee dalkaasi Turkiga Ibrahim Kalem dhankiisa waxaa sidoo kale la sheegay in qadka telefoonka xilligaasi uu si toos ah ugula hadlayay la taliyaha ammaanka qaranka ee dalkaasi Mareykanka Robert
أو براينين كلي رادو أو أهرم الدورة يكوا ده هرلين. سيدو كلو حال الشيء جي إن دولة تركيا أي تاجر ويدي ستم رايكن كا إن جاشان بورت ناتو يكو عويان ما دام روش كهاد يسكو فهم وين حال ده جبل كا إدلب كتاجن. دولة تركيا إيه روش كو حجري هجيزي كلا دوان أو هراي أصيح إحدان قال هانا سبتمبر لبكو سديدي هجيز كي دعاي سديدي طبان كاني راهدي كاسي أو أدحي لبدا دولة دود كنا آدنا إن آقاسي لغاديغا آقنب دون أو دولة تركيا مركي ويرا كدنك حدود يقادي وآدو أتاقير يا دولة تركيا إنك بدن هل مليون أو سيريان أيا لغو الرمي إني كعرارين ما يكاقحين حدود دلالك تركيا إيا سيريا أو دحيسة السبب لحريرتا ورادة إزدبجوغا يكدعي قداها دلقاس هدبا kulanka saacadaha badan qaatay ee u dhixiyay waxyaabaha ka soo baxay waxa kamida in dhimashada askarta dawladda turkiga iyo dhimashada dadka raidka ama masuuliyadooda ay qaadaan ama ay qaada dawladda bashar al-asad uu hoggaamiyo waxa kale oo la isku raacay in la sii wado weeraradaasi oo dawladda turkiga iyo isdifaacida ciidanka dawladda turkiga ay sameeyaan een waxa kale oo lagu warramaya in waxyaabaha ugu muhiimsan ee la isla gartay ay tahay in dawladda turkiga een markii hore waxay taageero siinaysay kooxaha mucaaradka in sidoo kale arintaas la sii wado oo ay ka soo horjeedaan dhaqdhaqaaqa kooxaha kurdiyinta ay ka wadaan gudaha gobolkaasi Idlib iyadoo kurdiyinta xitaa la sheegayo inay dhankooda ila safteen xukuumadda uu hoggaamiyo Bashar al-Assad dhinaca kalena madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin jawaab ayuu ka bixiyay hadalkii madaxweyne Erdogan ka soo yeeray oo ku aadanayd in shir ee ka dhacay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga 5 Maarso ay ka qayb gali doonaan mas'uuliyiin oo ka mid ah madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Putin waxa lagu warramayaa inuu jirin wax qorshe ah oo ku aadan safar uu ku tagay Istanbul si uu shirkaasi uu kaga qayb galo afayeen xukuumadda oo hadlayaan sidaas sheegay. Madaxweyne Erdogan ayaa arbacadii sidoo kale waxa uu sheegay in kulanka Vladimir Putin la qorsheynayay inuu ka qayb galo inaanan xaqiiqo rasmi ah loo haynin inuu aqbalay iyo inuu shirkaasi uu ka qayb gali doono. een arinta kale ee muhiimka ah waxay tahay dawladda Iran ayaa arintan ka hadashay wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Iran ee ninka lagu magacaabo Maxamed Javad Sharif kadib waraysi uu siiyay telefishinka TRT World oo dalkaasi Turkiga ka soo baxa waxa uu sheegay in heshiiska cadaana ee u dhaxeeya Turkiga iyo Syria ay muhiim ay tahay in lagu gaari karo hanaan nabadeed إيران أي كعوين دون تو لبادة دينا إني وضع هذا اللي سوو كانتو وكرديين تا سيريان كا دولة سيريا يسدو كلا دولة تركيا تاسي أو سيو دا جيرا إذا مدى دولة سيريا يكو تركيا بأي أو إلا عالين دونان أمان كا ننك حدود كيالا دولة إيران أي سيدا سيشاكتي إني كشاقين دون تو وإني إسو كانتا إن عيادة كلا دون سي لو وهشيو إن أغاس أغنب دون لغا ديغو أو إذا مدى تركيا يكو بشارة الأسد يكو كرديين تو ودا جيرا بأي أمان كهل كاسي سوان wararka kale waxay sheegayaan in aan afayaan u hadlay criminalka ama kremlinka halkii yiraahdo oo ah aqalka lagu taliyo dawladda ruushka oo si cad u sheegay in aanay jirin wax qorshe ah oo kulan dhexmari doono Erdogan iyo Vladimir Putin oo 5 Maars ka dhacay magaalada Istanbul sidaan hore idin kugu sheegney Erdogan ayaa hore u soo jeediyay in dalalka Jarmalka, Faransiiska, Ruushka iyo Turkiga ay kulan ay ku yeeshaan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga si ay halkaasii uga wada hadlaan xaaladda guud ee ka taagan gudaha gobolka Idlib gaar ahaan dhanka dawladda Turkiga ay doonayso inay ka dhigto Agnab Don oo dhanka xuduudda ku yaala ugu dambeyntii arrimaha Turkiga iyo Syria hadii aan soo gabagabeynana gaashaanburta NATO waxa lagu warramayaa inay cambaareysay weerarkii ugu dambeeyay askarta dawladda Turkiga lagu dilay masuulka ugu sarreeya gaashaanburta NATO ayaa arintaasii cambaareeyay waxaanu qadka telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Turkiga iyo masuuliyiinta ugu sarreysa dawladda Turkiga oo madaxweyne Erdogan uu ka mid yahay waxaana uu sheegay in xaaladda si xumaanaysa loo baahan yahay in la dajiyo lagana hortago dhibaato kasta oo dhanka bini'aadamnimada ah oo ka dhalata gudaha gobolkaasi Idlib dawladda Turkiga aad ayay kaga carootay kadib markii 29 askari ilaa 33 askari looga dilay gudaha Idlib duqeyn dhanka cirka ah oo dhacday Turkiga wuxuu aaminsan yahay in duqeymahaasi Ruushka uu qayb ka yahay maadaama hub casri ah uu ugu deeqayo dawladda uu hoggaamiyo Bashar al-Assad ugu dambeyntii Turkiga wuxuu fursad siiyay muhaajiriin tiro badan oo ku sugan gudaha dalkaasi Turkiga dawladda Turkiga waxay go'aansatay in aanay joojin doonin qaxootiga Siriyaanka iyo qaxooti kasta oo ku sugan gudaha dalkaasi Turkiga oo ay ka joojin doonin inay u gudbaan qaarada Yurub kana gudbaan dhulka iyo badda intaba mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dawladda Turkiga ayaa sidaas u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters sidoo kale wargeyska Daily Sabah ayaa waxa uu shacab ka qaaday in kulamadii ugu dambeeyay waxyaabaha laga soo saaray ee qayb ay ka ahayd in dhammaan dadka qaxootiga ah ee ku sugan gudaha dalkaasi Turkiga doonayaana inay ka gudbaan dhanka xuduudda wadamada Yurub oo Greek oo ugu horeeya in la fasaxay
ciidamada booliska ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka ilaalada dhanka xuduuda ayaa la sheegay in lagu amray inaanay hor istaagin dadka qaxootiga ah ee doonaya inay Yurub ay u gudbaan ee maalintii shalay ayaa warbixintaasi waxa ku dhawaaqay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Turkiga inkastoo ee amarkaasi aan la ogeyn cid uu si cad u kaga soo baxay laakiin go'aanka ugu dambeeyay mar walba waxa qaadan kara waaxda socdaalka soo jeedin marka ay sameeyso dawladda dalkaasi Turkiga mas'uuliyiinta ugu sareeya waxa jira qaxooti tira badan iyo dad badan oo Soomaaliya ka tagay ee gobolada kala duwan ee Soomaaliya ka tagay isla markaana ku soo gudaha dalka Turkiga kuwaas oo hamigoodu uu yahay inay ka dhaqaaqaan dalka Turkiga oo ay aadaan wadamada qaarada Yurub haba ugu badnaato kuwa doonaya inay gaaraan dalka Greek si ay halkaas baasaboorro isu ekaanshiya ah iyo socdaalkooda ay halkaas ay kaga sii wataan inta badan qaxootiga Soomaalida ayaa waxa laga soo celin jiray gobolka ama magaalada Izmir oo ay dadka ugu badan ay doonta ay ka raacaan markay doonayaan jasiiradaha Greek halka kuwa kalena ay ka baxaan magaalada Istanbul iyaga oo dhulka maraya isla markaana ay gaaraan xuduudda dalkaasi Greek isla markaana ay u sii gudbaan magaalada Athens oo dalkaasi Greek caasimadu ah si ay kaga sii talaabaan goobaha kale ay ka doonayaan in qaarada Yurub ay ka aadaan hadda waxa muuqata marka in fursad fiican la siiyo Soomaalida iyo dadka qaxootiga Siriyaanka ah ee doonaya in Yurub ay aadaan Turkiga wuxuu qaabilay in ka badan 3.7 milyan oo qaxooti Suuriyaana hadda waxa uu la ciriiraya dhibaatooyinka ka soo gaaraysa gobolkaasi Idlib ee dalkaasi Turkiga sidaas daraadeed wuxuu dadku u ogolaaday inuu fasaxo oo ay ka sii tahriibi karaan gudaha dalkaasi Turkiga gudahan macluumaadyada qaybta hore oo arrimaha Turkiga aan xoog ku saarnay maanta waa naga inta qaybta xigta intaan ku kulmi doono nabadgelyo